kalkal isbitaalka hospital kaltumo ay ka sideri fikir baad isku koobto korkaagaan ka arkay dumarna waad u koreyso ka hanuurad ahayde maxaa ka si huuno hanuun baa idiloodo tarankii baa iga daahay xageen u aada dhaqtar xalin kara hanuunkeega fikirka aan ka bixay hanuunkan ku diloodiyo dhalmadaad xilli weesay kalkal baa xalin doonee hadda kale xagiisiyo xaruntiisa ku geeyay kalkal isbitaalka hospital waxa uu ku hayaa qalab sheebaar iyo dawo casri ah waxana ka howlgalaya dhaqaatiir isugu jira Soomaaliya janib kuna sameynaya daweyn iyo qalin casri ah oo lagu sameynayo laser waxaadna ka helaysa dhaqtarka cudurada haweenka sida dhalmo la'aanta dhiciska isku furanka burooyinka burburinta dhagxaanta kaliyaha kaadimareenka iyo qaliinka qanjirka prostatada kuna takhasusay MBBS iyo MD urology dhaqtarka cudurada guud sida sokorta gaaska iyo wax la mid ah dhaqtarka qaliinka guud sida bixinta dhagxaanta xameetida qaliinka baabsiirka iyo qaliinka eernada oo lagu sameynayo laser iyo endoscope dhaqtarku wuxuu ku takhasusay MBBS iyo MD general surgery dhaqtarka qalimada kaliyaha kaadimareenka iyo habtaranka ragga fiira gaar kalkal isbitaalka hospital waxa ka hol bilaabay dhaqtar ku takhasusay daaweynta cudurada wadnaha iyo qaliinka sidoo kale isbitaalka waxa ka hol gala dhaqtarka lafaha iyo dhaqtarka cunaha sanka iyo dhagaha isbitaalku wuxuu ku yaalaa isgooyska Banaadir wadada Digfeer waxaana dhanka waqooyi uga dhagan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise ama kale xiriir Eberli hal 7363361 Eberli hal 5386 Eberli 7361 Eberli 6 Eberli 4 6 4 6